سلطان لطيف oo ka mid ah suladiinta Soomaaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha saldhiga Faarax Omar ee magaalada Burco isagoo sidoo kale eedeymo kulul u soo jeediyay suldaanku ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland isagoo ku baaqay in la soo dhexgalo arrinkaasi hadaan xafada nahay iyadoo sadaalka habeenimo ay durdooda isla joodaan oo duryahooda ku jiraan maqaadooda fadhiyaan bal soo weerara dadax uun baa qabsadaa dabada dawladda aatimaada dawladduna iyadii ayay dabeedo tub bilowdaa oo qabqabataa waxana waxay doontana ku sameysaa waxa weeyaan waxaan leeyahay marta ugu horeysa madaxweynaha iyo wasiirta arrimaha gudaha iyo shananta ciidamada Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaan leeyahay sida u dhaqsaha badan dhowr doorna saxaafadda waan ka hadlay sida u dhaqsaha badan arrinta wax u qabta wax ta qabta dulmi baa jira dulmi xun baa jira waa loo diiday in ay rifootooyin la siiyo rifooto qoran lama siin qaar baa imta dhaqsarta tu liita oo dhadha intan la dada dhuftay ay astartu tu dhufatay oo dhadhii dhinac dilaacay dilaacday ay toltoleen ay tiraastaradan baa igu dhuftay oo ay habeennimo toltoleen iyadaan dhaqsarna u diin waxa weeyaan qoftaasu inaan mustaxdeed wax qabtaan u malaynaa in mufasir iyo isweeyaan baa la dhaqsatay waxay saldhida Faarax Omar bay jiiftaa arrin foor xun baa taala 12 dumar ah xiran sadoheed ku jira hablaha ku jira dabar sadoha halkaana sid hoostiisa lagu dhufto baad casbaasa ugu taala ina santa la jibiyay mid daamanta la jibiyay mid halkaas qorida la dadaftay liftii baa muxuu ahaa dacaydiiso way tu sawiran tahay halkaas santa dushiisa la dadiriyo ina ma cata way bisaa u xushay waxa weeyaan dadtaas waxa weeyay dawladda waxa laysay astarta Faarax Omar baa laysay waxaan leeyahay wax ta qabta martii aan ta tiday Burco ee aan ta baxay Hardeysa ee aan Burco qabtay ee aan sidii arintaas soo xalid waxaan u tiday taliyaha qaybta marka aan u tiday anagu 17 nina intii hore magaalada u joogtay aan taxaystay oo salaadiin u jirto cuqaal u jirto cid walba u jirto martii aan u taday wuxuu nintii suldaanta ay hore meesha u jooday hawsha la socday baa yiri hawshi baan u soconaa warida baxbuu warida bax tuna hadlay baa yida bax waxaan tuuri adeer dhibba meesha taale aan wada hadalno al shabaab baa tayb u al shabaab baa tayb al shabaab baa hudaamisa waxa tu jirtay waan u dhahay ida baxbuu baxbuu bax reertiinuna waa al shabaab dad xadina waa al shabaab ma xaafada u reyso ama idinta yeelan doona ama taas yeelan doona ayuu idii waa taliyaha qaybta ee nabadgelyada ee mas'uulta laga dhigay mas'uulta waxa weeye nintaas uu u dhufay al shabaab buu reertayda u sheeday anigii al shabaab buu u sheeday waxaan leeyahay shananta ciidamada madaxweynaha ee xutumada wasiirta arrimaha gudaha iyo ninta fadhiya saldhida Faarax Omar Khadir Ilaahow waa shawrfal weyn bay u deysteen beesha dabooye dhibaato badan bay u deysteen wax ta qabta madaxda dawladda ayaan cabashada soo daarsiyay sida u dhaqsaha badan u taalaya oo eeda oo muslimta la yaala jaarta la yaala markhaati weydiiya haddii markhaatidaas uu nudu furay inaan dardaranahay tulli xutuma toban sanadood xutuma haddii la dardaran yahay waqtigan wuxuu xidhan yihiin meel talana laga soo qabanay xaafadooda dhexdooda lagu soo weeraray war dulmidaas aan haysta war dulmidaas aan beesha idin suldaanta u haysta xitaa waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Taahir oo waa tii aynu dalta uga baxnay tan oo tale martii la idu sameeyay tii baa taala maanta oo dabooye lagu sameeyay oo astartii tu sameeyay idintu waxba ma odidin idintu waxba ma deysteen madaxdu waxba deysato yacni waxa weeyaan madaxdu waa inay u duur dashaa wax meesha jira tabayada waxa la yiri laba laba bilood oo riwaan ayo bil riwaan aan ugu jarnay martii durad loo tiday anigu waan diiday inaan hor fariistaba waxay ireen taalay oo dumarta dabiinta dumar carruurteeda xiran tahay oo 16 wato 17 xidhan iyo 8 cashab joog ay tahay oo aan carruurtoodii iyo duryahoodii sidaa u tala baqan yihiin oo ay firishiin oo saa wiida u hayaan fool xumadaasa dhacday waxaan leeyahay sida u dhaqsaha badan sida u dhaqsaha badan wax ta qabta madaxweyne iyo wasiirta arrimaha gudaha iyo shananta ciidamadu horeyna dhowr door baan idin la hadlay dhowr door baan idin la hadlay maxamed siciid gaxnug badda cas tv burco